أمون من الله عليكم كلنتي ونعكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دواد مغالكن وحو نقندونا ميدان كقال دي دونا كوحدة كوبادة عاقتة ليفربول يولي وبربري أما كوفيد دي مركة لأيو كوفتيسة مركة نادية كوبادة عاقتة نيوكاستا لأيو كل مين اللابات دي بيع وقاليا وقتك أدقى اللي قجر مركة لأيو يولي ودروفها مركة سي قجر أوريال كبريمير ليغا يحالة دي قودة كوحدة مركة لأيو بات لما وحيا هاي وحيا بكيني كوحدة اللابات دي بيع أو أي مركة سي سيكستوا أي مدن تايني كويشو بلسو قد ميني لومي سيس لمركة كان كوحدة كوبادة عاقتة مانشستر يونايتد ليستر سيتي إيفرتون جيلسي مان سيتي يولي بانتا كلاي وترتمي سوريالكا وحيا هاي كوو كوفا إذا سمركة دمان تود وحي يغو غم عندنا قيان لوضع لبعود نيوكاستل مركاسي هدية دا إكسو قادة ليفربول ناديو كوبادة عاقتة ليفربول وان كهدي دونا غاب كموغال كان وحو نغون دونا ليفربول مدان كهدي دونا سيدو كلا موغال كلا يجيري دونا مركة عيارة ريال مدريد دا ماتو أنا دين سو قدبين دونا هديو ربرالي كان نغضو ناديو كوبادة عاقتة مركاسي ليفربول يدو مانتا وحي تكتغرون كا استي جيمس باك وامد كمي دا غرومة دا وغو آدك إكو حاوا وين بيك سيجيس كيو غو يتكان غارهان مانشستر يونايتد إيو ليبا ليفربول waxaan aragnay naadiga Steve James ba ku ciyaartay Newcastle oo nidaam adag oo difaaca isla markaana qaab kale oo yaab leh ayuu kula ciyaartay waan sharaxi doonaa garoonka gudiisuna aan kula yaabnay marka laago Newcastle oo qaabkaas u ciyaareysa isla markaana lafsadeedu yaab ay kula noqotay in naadiga kubadda cagta Liverpool horteeday kula ciyaarto naadiga kubadda cagta Liverpool maanta iyadu martiba ahay dabcan ayagu ku wateen ama beddelo dhowr ay ku sameeyeen shacdooda Philips ayaa la siiyay marka lineup-ka booska Williams isagu ciyaaray maadaama Matip isagu dhaawacan yahay xidiga Fabinho lagu daray Robertson iyo Arnold oo dambeeyay kala Jones Henderson iyo Oliver James Milner ayaa lagu soo bilaabay Salah Fabinho maane MSF iyagu waxayeen ku aan marna la taaban shaxda sidaasi ay Goshen Alisson isagu ku jiray waxay ka hortageen 4-3-3 koox kale oo ku ciyaareysay 5-4-1 oo aan nidaam difaac adag laakiin afkaarta Steve Bruce maanta isagu ku ciyaaray nooc ma dadka qaar way ka yaabisay marka la eego sababtoo ah Steve Bruce waxaan ku aragnay in uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool uusan ka baqin waqtiyada qaarna uu lahaa markaasi markii uu arkay qaabka uu ciyaareysa Liverpool in uu isagu markaa kabta la gashtay isla markaana garoonka goosha kooxda kubadda cagta Liverpool uu isku dayay inuu ku cadaadiyo mararka qaarna ay u hirgaleen mararka qaarna aysan u suurageleen marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii hore ama dayqadii ugu horeeyay waxaad ka garan karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in ay ku bilaabatay nooc ma qaab aan wanaagsanayn gaar ahaan qaybtii hore ee ahaayeen kuwa aad u liitay marka la barbardhigo sababta waxay ahayn kooxdu mid aad ay u liidatay mushkiladna ay ka muuqatay marka laga hadlayo qaybta hore oo dhibaatooyin kala duwan kooxdu ay la dhibaatootay hadii ay noqon lahayd mustawaha bixinta kubadda iyo waliba qadka dhexe kooxdu oo aad daciif waa Liverpool aanu ka aragnay in Liverpool shii hore aysan ahayn laa cadaadiskii lagu yaqiinay oo markaasi kooxdu ay markaasi weerarka ku dhibaatayn jireen inay soo dhisaan kubaddu sidoo kale ma ahayn mustawaha bixintoodu sidii lagu yaqiinay isla markaana mushkilad ayaa ka jirtay sidoo kale weerarada markaasi ay iyagu sameeyeen ama fursadaha ay abuuriyeen xitaa ma ahayn kuwii Liverpool ee la aqoon jiray sidaas daraad waxaanu aragnay marka qad dhexe oo daciifa iyo mushkilad kale oo difaaca ka jirtay taas oo aanu ka hadli doono xidiga Philips iyo Fabinho iyo waliba doorka mashaakilka kooxda dabcan Newcastle waxay si wanaagsan marka ugu horeysa u difaacatay goolsheeda marka iyagu kooxda kubadda cagta Liverpool maadaama ay qadka dhexe kooxda Liverpool uu daahay waxay siisay geesinimo inay ma dhiranaan in Newcastle ay ku cadaadiso goolsha kooxda kubadda cagta ee Liverpool taasoo mararka qaar ay ku guuleysatay isla markaana Liverpool waxay kula dagaalamayeen gooshooda si iyagu markaasi ay ugu dhibaatayaan kubadda bixintoodu marka kooxda ay soo baxdo oo ay cadaadinayso gaar ahaan koox kale oo markaasi aad ogtiin iyagu marka aysan isku imkaaniyad ahayn waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta Newcastle in ciyaarta ay furto in markaasi iyadu ciyaarta ay masaaxooyin yeelato in kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay jeceshahay iyadu hayso marka ay kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu haysta xidigo weerar cajiib iyo waliba xidigeeda kale ee garbaha ka ciyaara difaaciida marka laga hadlayo Robertson iyo waliba Arnold intaasoo masaaxa markay kugu helaan ama meelay ku ordaan waxay keeni karaysaa goolal farabadan iyo fursado badan bay inay abuuraan laakiin cagsigeeda 30 daqiiqo ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool waxaanu aragnay Liverpool aan Liverpool shii hore ahayn Liverpool oo markaasi hadii noqon lahayd markaa difaaciyan weerar ahaan iyo waliba xitaa abuurista fursada oo mashaakil aanu ka garan karayne laga yaabay 15 daqiiqo ugu dambeeyay qaybtii hore marka la eego 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo qaybtii hore waxay ahayd Liverpool oo nucma iyadu soo baraarugtay ayaan dhigi karayna isku dayay ayay lahayd fursado dhowr ayay sameeyeen dabcan fursadii markaas isaga iyo goosha ay Salah uu isagu helayaa ugu weynaato dabcan fursado kale way jireen oo kubado marka madax ahaa ama markaasi si kale lagu soo dhisay dhowr fursadood
laba fursadood oo kooxdu kubada cagta ee Liverpool iyagu ay heleen ayaa jiray laakiin Liverpool ma xidigeedu ma ahayn Liverpool shii la yaqiinay marka la eego Liverpool waxaan arki jirnay cadaadiska baalku isla markaana kooxdu u diideysa in kubada ay soo bixiyaan ama ay dhisan ugu yaraan laakiin Newcastle waxaan arkayna marka kubada ay qabsadaan in iyagu ay awoodeen in kubada soo bixiyaan isla markaana tadriijiyan heerba soo gaarsiinaya ilaa weerarka gaar ahaan marka la eego qaybta hore wuxuu aad u dhibaatay xidiga Callum Williams ninka la yiraahdo ama Wilson ninka xidiga Phillips oo isagu muujiyay inuu daciif yahay waxaad arkayseen markaasi in muwaajahaali hal ay abuurtay kooxda kubada cagta ee marka Newcastle taasoo isagu awooday hadii uu Fabinho ahaayeen goolkaas gool buu ahaan lahaa maxaa yeelay kubadu korbay iyada uu ka dhigay ninka weeday Callum Wilson ninkaas laakiin ninka marka Fabinho ayaa joojiyay kubada xitaa Fabinho marka qaarkii qaladaad waa ka dhacay laakiin ma aha isagu difaac xidiga kalena waa yaryahay mushkiladda marka Liverpool weli way sii soconaysaa difaaca imaa markaasi qad ka dhacay nooc ma xidiga Milner lagu daray Jones iyo waliba xidiga Anderson ma ahayn Liverpool kuwa ka caawiyay fursado badan ay abuuraan waana marka in iyagu si hoos ay ku bilowdo waxaad garan karaysaa nucma qadkooda dhex marka uu caajis yahay kooxdu waxay keenaysaa in markaasi ka u dhib kubadda kan ka soo qaad halka in kubaddu meel dheer la gaarsiin waayo ka waran kubadaha ay lumisay kooxda kubadda cagta Liverpool caqligaaga ma gelayo markaad aragto sababtoo ah waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool in yaab ay kugu dilayso marka la eego kubadaha ay lumiyeen marka la eego fiiri iyaga kooxda kubadda cagta Liverpool ah la ciyaaray Newcastle ayaa loo diiwaangeliyay inay lumiyeen 163 kubadood cagsiga kooxda kubadda cagta Newcastle imise kubadood bay lumisay macnaha waxay lumisay 123 kubadood macnaha waxay tahay in ka badan marka 40 kubadood ayay lumisay kooxda kubadda cagta Liverpool oo dheer tahay kooxda kubadda cagta Newcastle oo loo geeyay Liverpool marka inaysan caafimaad qabin Liverpool shii hore aysan ahayn waad garan karaysaa marka la eego xitaa marka laga hadlayo 30 iyo markaas iyagu 7 cross ay isku dayeen 8 ka mid ah hir gashay baa leeyahay isla markaana inta kale waxay ahaayeen kuwa 29 cross kuwa markaasi marka halaabay ama marka aan sidii la rabay ahayn Liverpool caadiyan 600 oo baas marka la eego waa tirada ugu yar laakiin haddana lagama xisaabinayo tirada isku dayadoodu xitaa marka la eego kubadeeshadoodu 47 boqolkiiba way ahaayeen targetka ama shuruudka ku aadanaa goolshu 4 ayay ahaayeen midna ma aysan gelin dabcan qaybtii dambe nucma way ka fiicnaayeen kooxda kubadda cagta Liverpool qaybtii hore waxaanu aragnay kooxdu isku dayo sameynaysa cadaadinaysa nucma ka firfircoon qaybtii hore laakiin haddana mashaakilku waa uu jiray laga yaabay bedelada uu sameeyay Thiago Alcantara daqiiqadaha ugu dambeeyay uu keenay hadii uu keenay lahaa qaybtii hore bilowgeeda nucma awood dheeraad inuu siin lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaanu aragnay baaskiisa cajiibka in kubadda uu tuuray Salah waxaad arki kartaa kubaddii markaas isagu Arnold ee loo tuuray marka halista ahayd ee markaana abuurtay in Sadio Mane isaga iyo goolhayaha marka kubad uu dhalin kari lahaa laakiin goolhayaha uu soo taabtay iyo waliba xitaa Firmino kubad kale loo abuuray dhamaan waxay ahaayeen markaas xidiga cajiibka ee Alcantara 3 kubadood oo 10 daqiiqo gudahood ayuu 3 kubadood oo halisa oo isagu lugtiisa ka baxay abuuray marka la eego taa uu ku tusinayo xidigan tayadiisa cajiibka laakiin haddana waqti fiican inuu helo bay ku fiicnayd laakiin haddana qof dhaawac hadda ka soo laabtay mushkiladiisu waa taa Liverpool marka maxay ka dhigan tahay dabcan 4 kulan ee la soo dhaafay AC Jamesburg ay tageen Newcastle waxay ahayd unbeaten baa lagu leeyahay dabcan marka la eego maanta marka lagu daranay 5 kulan baa lagu tilmaamayaa in adiga kubada cagta Liverpool iyagu ay ka noqonayaan maxay yeelay unbeaten marka lagu leeyahay tahay Liverpool Newcastle 4 kulan oo garoonka horyaalkoodu ay kula ciyaareen dabcan ma ahayn mid markaasi barbara ka galay labana way guuleysteen labana waxay ahaayeen kuwa barbara oo lagama adkaanin guuldaradii ugu dambeysay Man City ayaa lagu leeyahay ka waran wayo waxa laga hadlayaa Liverpool ma ahayn koox xamilo la qaba ama horyaalka haysta marka la eego garoonkooda marka la tago mar walba way dhibaateeyaan wayo Man City markii ugu dambeysay ayay ka adkaatay iyaga horyaalka wata 2014kii marka Liverpool sanadkii iyaga horyaalka wata halka bay tagayaan way ku dhibtoonayaan Mohamed Salah marka la eego laba fursadood oo halis ah ayuu abuuray laakiin ma uusan ka faa'iideysan Liverpoolna waa eeday marka la eego dabcan adiga kubadda cagta Liverpool qaybtii hore waxaad garan karaysaa xidigaha Johnny 30 jeer buu kubadda taabtay Alisson 20 jeer buu taabtay waana in ka badan xidiga Mohamed Salah isagu weerarka isla markaana 13 jeer kubad taabtay waxaad garan karaysaa heerka maanta liidashada kooxda kubadda cagta Liverpool maalinta ay fiican tahay waan ku sheegayaa waana kula Liverpool waa kooxda ugu dhameystiran Premier League laakiin maanta ma ahayn Liverpool walaa dhameystiran difaaciyan weerar ahaan iyo waliba markaasi mushkiladdu waa muuqatay Phillips waxaa ka haboon markaasi xidig kale booskeeda in booskiisa loo helo sababtoo ah xidigan aad buu u daciif u yahay mana aha mid abuuri karayo maxaa yeelay Wilson waxaad arkaysaa mar walba isagu aadaya dhinaca marka Phillips uu ku ciyaaray aad buu u dhibaatooday canugaasi
dhintay marka la ugu gudan kooxda kubada cagta ee Liverpool laba dhibic ay lumisay waxay ka dhigantahay marka horyaalka in markaasi uu sii shidmayo isla markaana ajiib u sii noqonayo maxay yeleey horyaalka maanta marka aad aragtid ma rumaysanaysid tirada lagu kala hayo marka la eego waayo horyaalka Premier League in Newcastle iyo Liverpool babaray ku tagaan markii labaad oo xiriirana Liverpool ay ku faysay ama dhibcay lumineysay waxay muujinaysaa marka in mushkilad ay jirto Liverpoolna Liverpool shixleereedkii horeysan ahayn oo marka wax walba iyagu cunay jiray 16 kulan bay iyagu ciyaareen Liverpool ka waran hadii iyagu hal jeer laga adkaaday 6 jeerna barbarre ay galeen waxayna soo xasuusanaysaa barbarahan markaas aadka u badan xiliyareedkii Man City koobkay u luminayeen isla markaana iyagu hal dhibic looga qaaday maxay yeelan barbarre badan bay galeen hal jeer baa laga adkaaday Aston Villa ka waran 6 jeer baa marka barbarre ay galayaan isla markaana ay muuqanaysaa 33 kulan 33 dhibcood bay iyagu hadda haystaan oo 30 dhibcood Manchester United way kaga wadaan laakiin farqi badan markaas uma jiraano waayo Manchester United kulan baa u harsan marka la eego barbarre bay iman kariyaan hadii kulanka u harsan iyagu ay soo badiyaan hadaba horyaalku wali ma dhawa kooxaha markaas haddana Aston Villa oo shanaad 26 bay leedahay kooxda kubadda cagta Liverpoolna 33 macnaha farqigu waxa ay tahay kooxahan oo idil wali waa musharaxiin xitaa marka kooxda 8aad oo Man City waa isku 26 dhibcood ay haystaan marka kooxahaas oo idil markaas kaalinta 8aad ilaa kaalinta kood dhamaantood waa musharaxiin inkastoo marka dhibcaha la kala badan yahay haddana farqigu waxa uu yahay mid aad u kooban isla markaana yar waxaan arki doonaa Liverpool oo markaas dhibaatoon doonta hadii kooxaha yaryarka aad ku soo lumisid maxaa yeelay horyaalka waxaa lagu qaadaa kooxaha yaryarka maaha kooxaha weyn Liverpool maanta way liiteen fursad bay lumiyeen laba dhibcood qaali ayay lumiyeen kulankii hore laba dhibcood bay lumiyeen afar dhibcood bay luminayaan kooxo markaas iyagu ay ahayd inay ka adkaado sidaas daraaddeed Liverpool maaha mid caafimaad qabta Liverpool shii hore maaha Liverpool way dhibaatoonaysaa salaamu minallaahi calaykum.